waxyaalahaas kadib kii boqorkii Masar qamriga siin jiray iyo kii wax u dubi jiray waxay xumeeyeen sayidkoodii ahaa boqorkii Masar Fircoonna aad buu ugu cadhaysnaa labadiisii sirkaal oo ahaa kii madaxa u ahaa kuwii qamriga siin jiray iyo kii madaxa u ahaa kuwii wax u dubi jiray oo wuxuu iyagii ku xabisay gurigii madaxa waardiyayaasha xagga xabsiga gudihiisa oo ahaa meeshii Yuusuf ku xidhnaa madaxii waardiyaashuna Yuusuf amar wuu u siiyey iyagii wuuna u adeegi jiray iyagii intii wakhti ahna xabsi bay ku jireen kii khamriga siin jiray iyo kii wax u dubi jiray boqorkii Masar iyagoo xabsiga ku xidhnaa ayay labadoodiiba isku habeen riyoodeen nin kastaana riyadiisu ku riyooday oo nin kasta wuxuu ku riyooday sidii riyadiisii fasirkeedu ahaa subaxdii baa Yuusuf u soo galay oo fiiriyey iyagii oo wuxuu arkay iyagoo calool xun markaasuu wax weydiiyey saraakiishii Fircoon oo isaga lagula xabisay guriga sayidkiisa oo wuxuu ku yidhi maxaad maanta ugu egtihiin kuwa calool xun markaasay waxay ku yidhaahdeen isagii riyaannu ku riyoonnay mana jiro mid fasiri karaa markaasaa Yuusuf wuxuu ku yidhi iyagii miyaan ilaah fasira lahayn haddaba waan idiin baryayaa bal ii sheega markaasaa madaxii kuwii khamriga keeni jiray riyadiisii Yuusuf u sheegay oo wuxuu yidhi riyadaydii waxaan ku arkay geed canab ah oo i hor yaal geedkuna wuxuu ahaa 3 laamood waxayna u ekaayeen sidii iyagoo magoolaya ubaxyadiina soo baxayaan markaasaa rucubyadii waxay noqdeen canab bisil koobkii Fircoonna gacantaydu ku jiray markaasaan canabkii guray oo koobkii Fircoon ku tuujiyey koobkiina waxaan u dhiibay gacantii Fircoon markaasaa Yuusuf ku yidhi fasirkeedii waa kan 3 laamood waa 3 maalmood oo weliba 3 maalmood dhexdooda ayaa Fircoon madaxaaga kor u qaadi doona oo meeshaadu kugu celin doona Fircoon koobkiisiina gacantiisaad u dhiibi doontaa sidii waagii hore markaad ahaan jirtay kii qamriga siin jiray laakiinse waan ku baryayaaye isoo xasuuso markay ku hagaagto oo ii rorow oo Fircoon ii sheeg oo gurigan iga bixi waayo waxaa layga soo xaday dhulka Cibraaniyadda oo halkanna kuma aan samayn wax ay iigu ridaan god xabsiga madaxii kuwii wax gubi jiray markuu arkay inuu fasirkaasu wanaagsanaa ayuu wuxuu Yuusuf ku yidhi aniguna waxaan riyadaydii ku arkay 3 dambiil oo kibis cadcadu ku jirto oo madaxayga saaran oo dambiishii ugu wada sarreeyey waxaa ku jiray cunto cayn kasta oo Fircoon loo dubay markaasay haadkii cuntadii ka cuneen dambiishii madaxayga saarnaa markaasaa Yuusuf u jawaabay oo ku yidhi fasirkeedii waa kan 3 dambiil waa 3 maalmood oo weliba 3 maalmood dhexdooda ayaa Fircoon madaxaaga kor kaaga qaadi doonaa geed buuna kaa soo daldali doonaa markaasaa haadku hilibkaaga cuni doonaa maalintii 3aad oo la xasuustay maalintii Fircoon dhashay ayuu addoommadiisii oo dhan diyaafad u sameeyey markaasuu kor u qaaday madaxii kii madaxa u ahaan jiray kuwii qamriga isaga siin jiray iyo madaxii kii madaxa u ahaan jiray kuwii wax u dubi jiray oo addoommadiisa dhex joogay markaasuu madaxii kuwii qamriga keeni jiray mar kale shaqadiisii ku celiyey oo koobkii buu u dhiibay gacantii Fircoon laakiinse madaxii kuwii wax dubi jiray ayuu daldalay sidii Yuusuf ugu fasiray iyaga laakiinse madaxii kuwii qamriga keeni jiray ma uu xusuusan Yuusuf wuuse iloobay isagii